munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay lagu soo gunaanaday hotel mango ee magaalada hargeysa waxaa munaasabad ballaaran lagu qabtay guuleystayaashii barnaamijkii hal abuurka ganacsiga jaamacadaha dalka oo tartankaasi bishii rabadan ka socday caasimadda hargeysa barnaamijkan oo fikirkiisa lahaa professor mubaarak ar maalgelinta iyo hirgelinta barnaamijkaasina uu fuliyay banka premier bank ee ku yaalla somaliland caasimadda hargeysa munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda somaliland aqoonyahano professor bulshada rayidka iyo marti sharaf badan ugu horeyna barnaamijka waxaa faahfaahin ka bixiyay professor mubaarak ar oo ahaa hindisaha barnaamijka isagu lahaa fikirkiisa waxana uu yiri fikradan markay ugu dhalatay ee arkay runtii dhalinyarada reer Soomaaliland ku mashquulsan shaqeynay raadiyaan ayaa waxaan runtii go'aansaday bal inay dhalinyarada la hawlgeliyo qabyaaladan laga leexiyo ay fikiraan bal waxa maskaxdooda ku jira laga soo saaro markaan fikradda qoraal ku sameeyay Premier Park baan u gudbiyay run ahaantii si sharaf leh ayay u soo dhaweeyeen isla markiiba way qaateen iyadoo fikraddu cusbayd haddana maadaama banka Premier Bank runtii uu ku sifoobay inuu wax cusub ay innovation wato uu tixgeliyo waxay noqotay runtii bankiguna la qaato barnaamijkaasi saraaxatan waa barnaamij hadafkiisu ahaa dhalinyarta runtii inuu runtii uu ka soo saaro waxa ku duugan dhalinyartu ay tartamaan afkaartooda sheegaan ganacsiyo soo bandhigaan sidoo kalena waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Premier Bank Mr. Nuruddin iyo sidoo kale gudoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland Cali Ibrahim Baqdadi waxaan halkan ku ballan qaadayaa cid guuleysatay maaha guuleystayaasha kaalmaha hore soo galay ee fikirkooda fikir shaqeynaya yahay inuu bankiga la fadhiisto fikirkooda dhageysto sidii kale uu caawin lahaa ula shaqeyn lahaa haddii maalgelin tahay iyo haddii si kale tahay bataana kolle qofka guuleystay howlbanba isaga naftirkiisa u taala in barnaamijkiisii uu noqdo barnaamij hirgala marka qofka fan loo dhiibo fanki in la maamulo u baahan yahay marka kolle si tadriijiya ayaan jecel nahay annagoo ka taageerayna wadi technical iyo aqoonaba aan baqaadno ganacsigiisaas inaanu barbilowno ilaa bardhamaadka si practical businesskaas sidoo u hirgalay aynu xataa maaragtay muuqaal kale xataa aynu ka sameyno taasoo markaa u noqoto tusaale xataa barnaamijyada dambe si maaragtay markuu sannadaha dambe soo bandhigeen aynu isu tusno wixii hore la qabtay iyaga laftarkooda halkay mareen sanadka dambe insha allah anaguna waan ku qayb qaadan doonaa markaa sanadka dambe insha allah anaguna bartoo ayaanu jeesisiyo insha allah qoyahano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyaguna halkaas ka hadlayna waxay yiraahdeen amaanayeen waa bogaadinaya Premier Bank iyo qofka ku guuleystay waxaan u mahadcelinayaa mas'uuliyiinta qiimaha badan ee Premier Bank waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa professor Kadaada yar ee isagu ay maskaxdiisa ka soo maxaytay arintan qiimaha badan ee aynu madashan isugu nimi aqoonyahanka iyo culimada fikirkooda iyo intuu ilaahay wax siiyey haddii intaas isu tagaan horumarku u soo dhawaada imanka weynu leenahay labadiiba laakiin labadiiba isla laaban laakiin maanta Premier Bank bayna tusaynay isleeyin karno ugu dambeyna waxaa la gudoosiyey jeega guuleystayaasha fikirka barnaamijka hal abuurka ganacsiga ku guuleystay Axmed Budul iyo Khadar Nuux waxana ay ka hadleen dareenkooda ku aadan in ay ku guuleysteen barnaamijka bishaas soo socday waxana yiraahdeen bankiga Premier Bank marka saddexaad kulmaan la qeyaa qofkii fikrad